Pronto, eu ano Onassan, Markale, iyo gabagabadii walaabashii aan markaas idin ku soo gudbinayay hordhaca hoose ee seeda si aad uga faa'iidaysataan. Waxaan ka hadlaynaa imtixaanaadka ee seeda iyo qaababka loo sameeyo iyo sanadkii inta imtixaan la sameeyo. Kuma dheeraan doono muuqaalkan. Ee seeda sanad walba waxay qabataa ilaa 4 imtixaan, ilaa 4 waqti sanadkii ay imtixaan qabtaan. Bilaha imtixaanaadka waxay qabtaan kala ah bilaha kala ah March, June, September iyo December. Afartaas imtixaan ayay sanad walba qabtaan. Qofku waxa uu samayn karaa ilaa 4 imtixaan halkii mar, laakiin inta badan arrintaas arrin sahlan ma ahan. Marka dadka qaar waxay sameeyaan 2 imtixaan, qaar hal imtixaan, laakiin waa lagu gelin 4 imtixaan samaysid. Imtixaanaadka waxaa lagu baasaa boqolkiiba konton. Haddii boqolkiiba konton aad keentid, waad baaseysaa. Taas ayaana kuu sahlayso in markaas maaragtay aad boqolkiiba konton haddii aad keentid celceliskaaga waad baastay. Wixii ka hooseeyana waxaa weeye koorsada kuu soo laabaneysa. Marka boqolkiiba konton ayaa lagu baasaa, waa baas manka. Marka boqolkiiba konton kaasta waa beebooyinka kulligood, beebo kasta oo aad imtixaanka ka samaysid. Haddii aad boqolkiiba konton keentid, waa aad baastay. Haddii boqolkiiba wax konton ka hoose aad keentid, waa kugu soo laabaneysaa. Imtixaankaaga kugu soo laabto waxaa weeye next sitting waa samayn kartaa, wax waqti ka dhamaan malahan. Marka adiga ayuunba kugu xiran tahay iyo maaragtay sida aad u baasto. Hadba haddii aad baastay imtixaankii aad waqtigii la rabay aad ku dhamaysid, well and good. Haddii aad baasidna waxa weeye waa ku celinaysaa, marka mushkilad ma lahan. Intaas ayaan ku gabagabeyneynaa. Marka waxaan rajeyneynaa in aad ka faa'iideen horudhacan. Wixii macluumaad dheeraad ah meesha aad ka heleydeen waa idin tilmaamay. Waan idin salaamayaa in badan. Horumar wanaagsan ayaan idin rajeynayaa.